مانتا بوكان ندا نصوب بوخدي أو إسبتال كصوب بوخدي رمضان ككدب عيد كدب منك اللي سوي عيدي وحيو آدي أترب بذيين وحاسراء كعي الشقدي إسبتال كحمر وهي بلشدة الصوماليات كدب مركي بلشدة كنول مقالادة مقدشو يقبالادة دالكا أي كوكال صونادين هولها الشقو إسبتال كحمر وهي بلشدة الصوماليات بلشدن أو ككلي يمد دقموين كقبال كبنادر يقبالادة دالكا أيا وحا إلا كل ميان نقاتيرتا كهول قشاء إسبتال كحمر كواسي أو كلاله قيبك للدوان سيدا نقترك عروتا نقترك هوينكا نقترك الرقا نقترك اللفها إيا سيدو كلاه نقاتيرتا كلاه كسوغن قدها إسبتال كواسي أو سيتوسا أقابيلا إياه بكانادة كالدوان إيمانا إياه أما صوبوغن إياه قدها إسبتال كحمر isbitaalka kaxmar ayaa leh qayb adeeg bulsho oo lagu haqabtirayo dhamaan baahiyaha bukaanada iimaanaya isbitaalka iyadoo shaqaalaha caafimaadka isbitaalka ay ku dhex jiraan bukaanada si ay ula socdaan baahiyahooda ka hor inta ay la kulmin dhaqaatiirta oo ay faylka ku jiraan dadka ugu badan ee halkan iimaanaya waxa isugu jiraan rag iyo dumar kuwaasi oo ka cabanaya xanuuno la xiriira dhinaca dhalmada dadkan ayaa halka yimid kadib markii ay arkeen dad iyagu markaasii yimid isbitaalka xamar isla markaana kadib markii ay la tacaaleen dhaqaatiirta ilaahay uu u sahlay caruur waxaana ay la kulmayaan dhaqaatiirta ragga iyo dumarka qaabilsan ee halkan ku sugan isbitaalka xamar waxa uu ka mid yahay isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada muqdisho oo sanadihii dambe la soo baxay hawlo caafimaad oo aad u sareeya oo dadka ku nool magaalada muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya ee xitaa gobolada dalka ay u riyaaqeen mid ka mid ah dhaqaatiirta isbitaalka ayaa waxa uu ka warramayaa hawlaha shaqo ee maanta halkan ay ka hayaan isla markaana ay u hayaan bulshada aadka u faraha badan ee maanta timid gudaha isbitaalka magacaygu waa Dr. Ibrahim Cabdullaahi Yuusuf waxaan ahay madaxa caafimaadka isbitaal xamar maanta bukaanada na soo booqday oo isbitaalka soo booqday ramadaanka kadib ciidda kadib markii la soo ciiday waxay aad u tiri badan yihiin sababtan waxa yeelay isbitaalka oo soo kordhiyay dhaqaatiir aad tayo sare u leh oo qaybaha kala duwan leh sameeyeena waxyaabo badan oo bukaanada faa'iido u leh oo qaliimada ragga qaliimada lafaha iyo cudurrada guud oo kale ah sidaa darteed maadaama dadaal badan iyo juhdi badan uu geliyay xagga caafimaadka bulshada ku dhaqan xamar iyo agaaradeedu waxay doorteen inay na soo booqdaan naga helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran waxaana rajaynaynaa in qaybaha walba ee isbitaalka uu ka kooban yahay boqolkiiba boqol ay idinkaga samayn doono adeeg dhammaystiran oo hufan soo dhawaada Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada